بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن داوديال وعد كسو دواتان برامش كاقرو وقدون مال انتاكو الواتنات بشا بركيسن اي رمضان برامش كاقرو وقدون وحانو قطر قلن بشا بركيسن اي رمضان ان داودياشن سؤالا انكو يدينو هدي ايك جوابان هدي اي قدومان برامش كو حينو تابي قلني شركة دا اقب كسبورتي قدالك اي سومال اسبورتي قردو ايانا صاحبيال برامش كسيتوسي وقدو قلدونا barnaamijka garo oo gudoon oo bisha barakeysan ee ramadaan daawadaashana u tala galina su'aalahan ku weydiin hadii ka jawaaban hadii ay gudoomaan ayaan si toos ah u gudo galeena lambaradu waxay ka bilaabanayaan 6 ilaa maay lambarka 12aad lambar qabso number 3 lambarka 6aad ayay ka bilaabanayaan ilaa lambarka 12aad hadii aan kugu celiyo adigoo markii hore radio TV ku soo dhaw magacaada ku bilaaw waxaan qabsaday magacay waa Farxaan Cabdiraxmaan igaal ee lambarka waxaan qabsaday 7 lambarka 7aad waxa ku xusan waxaad sheegtaa magac ee ka kooban 6 xaraf oo magac wiil ah marka magac lambarka 2aad laga jaro xaraf 2aad laga jaro shanta soo hartay oo noqonaya magac gabdheed igu celi magac 6 waa magac 6 xaraf ka kooban oo wiil xarafka 2aad marka laga jaro shanta soo hartay oo noqonaya magac gabdheed Iran miya Iran isku dayada oo kuma santay ma hadlino oo wiilay daawadaal waxaan ku gudajnaa barnaamijka garo oo gudoon oo bisha barakeysan ee ramadaan aan u talagalnay daawadaashayna su'aalahan ku weydiinay hadii ka jawaabana hadii ay gudoomaan barnaamijka waxaynu taabigelinay shirkadda Agab Sportiga ee Somali Sports ramadaan kariim raja TV ku soo dhaw adigoo magacaad ku bilaabay waxa magacay maxamed xuseen maxamed lambarada waxay ka bilaabanayaan 6 ilaa ma lambarka 12aad lambar qabso lambar 7 lambar 7 waxa ku xusan waxaad sheegtaa caasimadda dalka Masar قاهرة أمبالي يوم مبروك يعني كلنا هديدا يكو طلق شيء سمال سبورتي نيو قدون سمال سبورتي رجا تي في محل ده هادي هذا مهسي وانا بقعدين يا اول برنامج كاي وضان انا كان رمضان كريم أمبالي مبروك يعني كلنا ان شاء الله تعالى wiil daawadaal waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijka garo gudoon maalinta 12aad ee bisha barakeysan ee ramadaan barnaamijka waxa ugu talagalnay in aan su'aalahan ku weydiino daawadaashana hadii ka jawaabana hadii ay gudoomaan Somali Sport ee barnaamijka taa bigilnaya ramadaan kariim markii hore magacaadu ku bilaabay radio TV ku soo dhaw ramadaan kariim waa ku dhawaa saaxiib magacaygu Cabdishakuur Cabdiyuusuf Xasan Baaltaagi Cabdishakuur lambarada waxay ka bilaabanaya 6 ilaa lambarka 12aad lambarka 6aad oo kaliya ayaa la gudoomay oo hadiidiisa la qaatay lambarada soo xaray lambar qabso lambar 1 lix ay ka bilaabay lambar 12aad lambar 7 lambar 7 waxa ku xusan waxaad sheegtaa magac wiil oo 6 xaraf ka kooban xarafka 2aad marka laga jaro shanta soo harto waxa uu noqonayaa magac gabdheed Imran marka lagu cil Imran maadan haleeli isku dagaad oo kuma haystay wiilid daawadaal waxaan ku gudajnaa barnaamijka garo oo gudoon maalinta 12aad ee bisha barakeysan ee ramadaan oo daawadaashan su'aalahan ku weydiinayno hadii ay ka jawaabaan hadii ay gudoomayaan barnaamijku waxaynu taabigelinay shirkadda Agab Sportiga dalka ee Somali Sports ramadaan kariim raja TV ku soo dhaw adigu magacaad ku bilaabay Farxaan Xuseen Xasan Farxaan lambaradu waxay ka bilaabanayaan 6 ilaa lambarka 12aad lambarka 6aad oo kaliya ayaa hadii la gudoomay lambarada soo haray lambar qabso lambar 1 lambarka 12aad waxa ku xusan waxaad sheegtaa qaarada ay ku yaal laga helo buuraha ugu dheer caalamka qaarada laga helo ama ay ku yaalaan buuraha ugu dheer caalamka Nairobi isagu tagaada waa ku maasantahay maada helin waa maasantahay wiilid daawadaal waxaan ku gudajnaa barnaamijka garo oo gudoon oo bisha barakeysan ee ramadaan aan u talagalnay daawadaashina su'aalahan ku weydiinay hadii ka jawaabana hadii ay gudoomaan barnaamijka waxaa taabigelinaya Somali Sports ramadaan kariim raja TV ku soo dhaw adoo magacaad ku bilaabay ramadaan kariim waa ku dhawaa raja TV magacaygu waa Maxamed Xasan Yuusuf mahad lambarada 6 ayay ka bilaabanayaan lambar 12aad lambarka 6aad oo kaliya ayaa hadii la gudoomay lambarada soo haray lambar qabso 9 lambarka 9aad waxaa ku xusan waxaad sheegtaa sanadkii gumeystii talyaaniga oo qabsaday gobolada koonfureed ee Soomaaliya gobolada koonfureed oo Soomaaliya sanadkii talyaaniga oo qabsaday sidii tamid iska laakiin sanadkan ma xasuusta
Ambolio mabruug ayaan ku leenahay Somali Sport TV ee kugu talagashay inay u gudoon Somali Sport iyo Raja TV maxalada aad iyo aad u bogaadinaya barnaamijkay wadaan Somali Sport iyo Rajo een hore oo socdaana leeyahay dhalinyaradana faa'iido fiican ugu jirto saan hadii abal maray ay wada iska maraa ee helayaanba aad iyo aad u bogaadinaya anigana Ambolio mabruug ayaan ku leenahay maasanid wiilid daawad ayaa waxaan ku gudajirnaa barnaamijka agro oo gudoon maalinta 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka waxaan u talagalay in daawadayaashayna su'aalaha ku weydiino hadii ay ka jawaabaan hadii ay gudoomaan shirkadda agabka sportiga dalka Somali Sport ee barnaamijka taabigelinaya Ramadaan Kariim Raja TV ku soo dhaw adigu magacaad ku bilaabay Maasha Allah ku dhaw magacaygu waa Xasan Umar Xasan lambarada waxaan noo haray lambarka 7aad iyo lambarka 9aad lambar qabso lambarka 7aad lambarka 7aad waxa ku xisan waxa sheegtaa magac lix xarf ka kooban oo wiil ah xaraf kubada di laga jaray shanta soo hartay oo noqonay magac gabdheed igu cilmi maanta maxaa marka aan kugu celiyo waa magac wiil lix xaraf oo ka kooban yahay xarafka kubad marka laga jaray shanta soo hartay oo noqonay magac gabdheed magac asmaa haya awasta wiilada wadaal waxaan ku gudajirnaa barnaamijka garo gudoon maalinta 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka waxa uu talagalay in daawadaashayna su'aalaha ku weydiino hadii ay ka jawaabaan hadii ay gudumaan Somali Sport ee barnaamijka noota biglinaya Ramadaan Kariim Raja TV ku soo dhaw adiga magacaad ku bilaabay magacaygu waa Liban Xirsi Maxamuud Liban laba lambar oo kaliya ayaa noo haray waa lambarka 7aad iyo lambarka 9aad lambar qabso lambarka 10aad lambarka 9aad waxa ku xisan waxaad sheegtaa sanadkii gumeystii talyaaniga oo qabsaday gobolada koonfureed ee Soomaaliya sanadkii uu qabsaday waa Soomaaga 1983 iyo malayn isku dayaa dadku ma santay ma dhalin wiilada daawadayaal waxaan ku gudajirnaa barnaamijka garo oo gudoon maalinta 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka waxa uu talagalay in daawadaashayna aan su'aalaha ku weydino hadii ay ka jawaabaan hadii ay gudoomaan barnaamijka waxa inoo taabigelin shirkadda Agab Sportiga dalka ee Somali Sport oo aad ka heli karto Agab Sport oo dhameystiran Ramadaan Kariim Raja TV ku soo dhaw adigu magacaad ku bilaabay Allo magacaygu waxa waa Nasir Maxamed Maxamuud laba lambar oo kaliya ayaa noo haray lambarka 7aad iyo lambarka 9aad lambar qabso 7aad lambarka 7aad lambarka 7aad waxa ku xusan waxaad sheegtaa magac ka kooban wiil lix xaraf xaraf kubad di laga jaray shanta soo hartay oo noqonaya magac gabdheed marka la ayaan kugu celinayaa waa magac wiil oo ka kooban lix xaraf xaraf kubad marka laga jaray shanta xaraf ee soo hartay waxa uu noqonaya magac gabdheed Cabdulla ku celi Cabdulla ma la helin isku dagaad oo kuma santay wiilada wadaal waxaan ku gudajirnaa barnaamijka garo oo gudoon maalinta 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka waxa uu talagalay in daawadaashayna su'aalaha ku weydiino hadii ka jawaabaan hadii ay gudumaan Somali Sport ee barnaamijka noo taabigelinaya Ramadaan Kariim Raja TV ku soo dhaw adigu magacaad ku bilaabay magacaygu waa Liban Xirsi Maxamuud Liban laba lambar oo kaliya ayaa noo haray lambarka 7aad iyo lambarka 9aad lambarka 7aad ma qabsanaya lambarka 7aad waxa ku xusan waxaad sheegtaa magac wiil oo lix xaraf ka kooban xaraf kubad hadii laga jaray shanta soo hartay waxa uu noqonaya magac gabdheed waa Nuur Noor qaabka uu noqonayaa mar xagga loo soo akhriyo marka loo soo akhriyo mar Noor hadii oo naad laga jaro muxuu noqonayaa Noor hadii naad laga jaraa Noor Uur buu noqonayaa baa la leeyahay wiilada wadaal waxaan ku gudajirnaa barnaamijka garo oo gudoon maalinta 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka waxa ay noo taabigelinaya shirkadda Agab Sportiga dalka ee Somali Sport oo dalka keenta Agab Sport oo dhameystiran Ramadaan Kariim Raja TV ku soo dhaw adigu magacaad ku bilaabay waa dhawaa aad oo maasantahay magacii waa Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Cabdullaahi laba lambar oo kaliya ayaa haray lambarka 7aad iyo lambarka 9aad lambarka 9aad waxa ku xusan waxaad sheegtaa sanadkii gumeystii talyaaniga oo qabsaday gobolada koonfureed ee Soomaaliya hadda isku day waxa uu maleynayaa inay tahay 1983 aad ayaad u fogaysay isku daygaada kuma astay wiilada wadaal waxaan ku gudajirnaa barnaamijka garo oo gudoon maalinta 22aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijka waxa uu talagalay in daawadaashayna su'aalaha ku weydiino hadii ay ka jawaabaan hadii ay gudoomaan Somali Sport ee barnaamijka taabigelinaya Ramadaan Kariim Raja TV ku soo dhaw adiga magacaad ku bilaabay ku dhawaa magacaygu waa Cismaan Maxamuud Cismaan laba lambar oo kaliya ayaa noo haray waa lambarka 7aad iyo lambarka 9aad lambar qabso lambarka 7aad waxa ku xusan waxaad sheegtaa magac wiil oo lix xaraf ka kooban xaraf kubad marka laga jaro shanta soo hartay waxa uu noqonayaa magac gabdheed ku celi su'aashu marka la ayaan kugu celinayaa waxaad
laga rabaa inaad sheegtid magaca wiil lix xaraf ayuu ku kooban yahay iska fiiri xarafka koowaad marka laga jaro shanta soo harta waxuu noqonayaa magaca gabdheed ayaa lambar sagaal lambarka sagaalaad waxaa ku xusan waxaad sheegtaa sanadkii gumaystihii talyaaniga oo qabsaday ama yimid gobollada koonfureed ee soomaaliya aad ayaad u soo dhaweysay laakiin hamaad haleelin waa ku maadsantaa isku dagaal wilidda wadaal waxaan ku gudi jirnaa barnaamijka garow guddoon maalinta 12aad ee bisha barakeysan ee ramadaan barnaamijka waxaynu taabigelinay shirkadda agab isboortiga dalka ee somali sports raja t v ku soo dhawow adigoo magacaada ku bilaabaya ramadaan kariim aad baad u mahadsantihiin raja kebel waan ku dhawaa magacaygu waa axmed ibraahim barre waxaan qabsanayaa lambarka sagaalaad ee barnaamijka lambarka sagaalaad waxaa ku xusan waxaad sheegtaa sanadkii gumaystihii talyaaniga oo qabsaday gobollada koonfureed ee soomaaliya haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxaan isleeyahay waxaa waaye 1889 hambal iyo mabruug ayaanu ku leenahay haddii da somali sport ee kugu talgashay naga guddoon somali sport iyo raja t v maxaad aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka ay wadaan rajo iyo somali sports waxaan leeyahay meesha kasii wada aad baad u mahadsantihiin holkaramadaan kariim hambal iyo mabruug ayaanu allah ibaarik wilidda wadaal waxaan ku gudi jirnaa barnaamijka garow guddoon maalinta 12aad ee bisha barakeysan ee ramadaan barnaamijka waxaa u talagalin daawadaashana su-aal aan ku weydiino haddii ka jawaabana hadiida iyo guddoomahan somali sport ayna barnaamijka noo taabigelinaya ramadaan kariim raja t v ku soo dhawo adoo magacaa ku bilaa insha allah magacayga maxamed axmed waay maxamed lambar keliya ayaa noo haran waa lambarka lixaad waxaana ku xusan waxaad sheegtaa magac wiil oo ka kooban lix xaraf xaraf koowaad marka laga jaro shanta soo harta waxa uu noqonayaa magac gabdheed ma intaas magac kale waa axmed a u qaata oo xamdi loo bedeli kara wiilada wadaal waxaan ku gudi jirnaa barnaamijka garo oo guddoon maalinta 12aad ee bisha barakeysan ee ramadaan barnaamijka waxaa u talagalin daawadaashana su-aal aan ku weydiin haddii ka jawaabna haddiida iyo guddoomaan shirkadda agab isboortiga dalka ee somali sport ayaa barnaamijka noo taabigelinaya ramadaan kariim raja t v ku soo dhawaada magaca ku bilaabay waa ku dhawaaya marka hore magacaygu waa muuse cali cabdi ramadaan kariim ramadaan kariim muuse lambarka lixaad oo keliya ayaa noo haray lambarka lixaadna waxaa ku xusan waxaad sheegtaa magac wiil oo lix xaraf ka kooban xaraf koobaad haddii laga jara shanta soo hartay oo noqonaya magac gabdheed su-aashaas jawaabteeda isku day waa kamaal kamaal hambal iyo mabruug ayaanu ku leenahay su-aal la dhaqaajiwahay waa dhaqaaj sidoo kale hambal hambal iyo mabruug ayaanu ku leenahay hadiyadda somali sport kugu talgashay naga guddoon waa guddoom aad iyo aad waa maasanti raja t v maxaa leedahay waxaa leeyahay hor u socda hambal iyo mabruug hambal iyo guud ahaan daawadayaal barnaamijkii gara oo guddoon maalinta 12aad ee bisha barakeysan ee ramadaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya oo anigu xasan cabdullaahi cali waasuge cabdalla tiirka cumar joya bahdi barnaamijka garo guddoon ode leh sidaa iyo nabadgelyo ramadaan kariim